dugsiyada Darul Uloom Primary School. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الكم ودكسي دار علوم برمري اسكول انكيتي مقعي ومعن الحمد عبد الله ديقي انا مادد انجلش كأي قريروان ارضي ايوحا انو بجوكتي يونيت 6 وحانو كبلا بدونا معانتا يونيت 7 ديقي انا عشر كان يونيت 7 هلو نبضي هلو نبضي ريدين اخرين ريدين اخرين وحانا اسبرانيا عشر كنا نكفهم كنا وأفر أرضي وأه لغة إنجليزية سوبرنا إنه نكفه إذا صدقنا إن شاء الله جل هذا hello نبض hello نبضي hello نبضي my name is عاشا إن أنت عاشا بلودي ما جعيق وعاشا ما جعيق وعاشا what's your name أذيك أنا ما جع أذيك أنا ما جع my name is أحمد أنا ما جعيق وأحمد أحمد الحيري ما جعيق وأحمد nice to meet you nice to meet you كلن وناكسن nice to meet you كلن وناكسن nice to meet you too كلن وناكسن هل كانوا حاسكوا برتاع عاشا يا أحمد من هل كانوا كويسوا بدينا and hello my name is hello نبضي my name is أحمد ما جعيقو وأحمد ما جعيقو وأحمد what's your name أذيك ما جعا what's your name أذيك ما جعا my name is مريم ما جعيقو ومريم nice to meet you كلن وناكسن nice to meet you too kuna wanaagsan sidoo kale halkaan waxa isku baranaya Maryan iyo Ahmed ee afarta arday soo sheegini halkaan imka saddex arday baa isku soo bartay hello my name is Farah magacaygu waa Farah what's your name adigana magaca adigana magaca my name is Maryam magacaygu waa Maryam nice to meet you nice to meet you kuna wanaagsan nice to meet you too kuna wanaagsan sidoo kale halkaan waxa isku baranaya Maryan iyo Ahmed Maryan iyo Farah مرن يا فرح بالكنا اسكو برانيا ارضي وحن وجودنا ان شاء الله تعالى قيبتي في الاندجابس اه بوحي مالها بنان ان ارضي هذين وبلونا قيبتن وحوي وحوي هلو نبضي ماي ماي انيكو اس احمد هل كان حكم قن ارضي بوحي مالها بنان ماي نيم اس مغايغو داش ما حقلي هلكا نايس تو نايس تو ما حكم قن هلكا يو and dash to meet you to meet you to meet you to to meet you to kulan wanaagsan to meet you to halka waxba ka maqan erey ka maqan badal ku qorisa hello my is aasha halka maxaa ka maqan iyadana my anigu aasha maxaa halka galeya and halkan waxa maqan wax is your name is your name magaca is your name magaca my name is dash my name is dash halkan waxa ka si maqan 10 ee su'aal qayba halka ka maqan nice to meet you dash halkana waxba ka maqan hadayn soo khulaasayna hadaba 10 kan oo isku soo wada geyno waxay ahaayeen 4 arday isbaranay 4 arday isbaranay waxa weeyaan waasha ahmed iyo maryan iyo maxay ahay toley iyo farax 4 arday isbaranay afarta arday isbaranay si ingiliska ugu sheekaysteen waxaan rajaynayaa idinku inaad ka guriyaha jooga inaad saa ugu ugu practice keen doontaan ku wada sheekaysan doontaan dibna weer celin doonaa oo soo xulaasan doonaa reading akhrin hello nabaday my name is aasha magacaygu waa aasha what's your name adigana magaca my name is ahmed magacaygu waa ahmed nice to meet you kulan wanaagsan nice to meet you too kulan wanaagsan sidoo kale hello nabaday my name is ahmed magacaygu waa ahmed what's your name adiga magaca my name is maryam magacaygu waa maryam nice to meet you kulan wanaagsan nice to meet you too kulan wanaagsan sidoo kale hello magacaygu hello nabaday hello nabaday my name is farah magacaygu waa farah what's your name adiga magaca my name is maryam magacaygu waa maryam nice to meet you kulan wanaagsan nice to meet you too kulan wanaagsan arday hadaba exercise-ka waxaad uga shaqeynaysaa sida kuwaas oo kale u buuxaan insha Allah taala saas meelaha banana waxaan u buuxin doonaa si 10 kaas oo kale hello nabaday my dash is ahmed my name is nice to dash you dash to meet you to meet you too hello my dash asha dash is your name my name is halkana waxa maqan qayb qaybta maqan bad ku soo buuxinaysa nice to meet you
داش وبالله بسم الله أنا أرضي وحرجيني أنا صاغص وشقين دوتان عشر كاس كتجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.